ميد كمي ده مسؤولين تحس بيه كل مية جبل كاسي صول هي باقنا بدأ تدري بلاها ولا لها درت تكون حمرتي تجانا كترسن جبل كاسي صول وعنو لا بدأ بلاد وجب باقي نار تاسي سيدك ده جو حاليا ديك ده حدا ده كده هذا نيانا يتشوشيان إيش هو قفر إنت تاسي دري ينو حوري مسؤول كني تاسي وحنو دري يا عدد كده عدد درويني اللي بدأ بلاد ولا لها كده عدد إلهي وحنو قبر النادت كي نحرس فنو ينوسيه تد كده وحنا ilaahay u siiyo caafimaad waayo anagu waxaan ka soo jeednaa meesha lafteeda deegaanka dhibaatoodu gaarbay noo sidoo kale wuxuu ku dhaliilay wasiir dowladaha wasaaradda cadaaladda ee yamaareeyay ku xigeenka madbacada qaranka Soomaaliland inaanay arintaasi dagaalka labada beelood aanay waxba ka qaban dadka deegaankaasi inaanay soo dhex gelin isagoo arintan ka hadlayna wuxuu yiri wasiir dowladaha cadaaladda iyo maareeyay ku xigeenka madbacada qaranka ayaa gabay shaqada waayo waxay u gabeen xiriirkii reerka iyo dawladda ee u dhaxeeyay ayaanay sixin dawladda cadaaladda mar hadduu yahay cadaalad darada reerka ka cabanayo waxay ahayd inuu dawladda iyo reerka u dhaxeeyo oo hadii reerku khaldayaan reerka qabto hadii dawladda dawladdu khaldayaan uu yiraahdo reerkay waxa isla lagu khaldayaa ta kale waxaan ka hadlayaa labada xildhibaan ee xisbiga wadani ee odayaasha la fadhiyay iyagoo beel doonaya inay matalaan hawladana gaara oo shakhsiyaad oo xisbina waday waxaan leenahay arrinkan wuxuu u baahan yahay maslaxad wanaag iyo wanaag in lagu xayo in laga faa'iideysto loo baahna ugu dambeyntii mas'uulkan wuxuu dadka deegaankaas ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta ee diiwaanka bilaabmi doona deegaanadaasi wadada bariga doon waxa ku soo socota diiwaan gelin u diyaar garoobo diiwaan gelinta insha Allah dadkii halkan Hargeysa laga raray oo kuwii Burco waa diyaar garoobeen waa la rarayaa goobii si kaarkooda soo qaataan masiirkooda uga tashadaan Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.